munaasabada oo ujeedkeedu ahaa mid lagula wareegayay dhulka laga dhisaayo beebka degmada Gacalibaax oo laga hirgelinayo buurta karinta ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobjooga ku ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, maayirka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Murudi Jeec, odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka Koodbuur iyo Gacalibaax. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka degmooyinkaas iyagoo ugu baaqay dadweynaha inay la shaqeeyaan wakaaladda biyaha Hargeysa oo iyadoo ku hawlan sidii dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ay u heli lahaayeen biyo ku filan. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka oo ka hadlaya. Fara badan oo la sameeyey oo ay hogaaminayeen odayaasha maamulka ah iyo communityga xaafadaha 26 Juun, Gacanlibaax iyo Koodbuur, dadaal la iskugu tagay bay ku timisaaka inaan arrintan iskugu nimaadno, halkana dhagax dhigno. Qodobka anigu aan leeyahay, haddayna danta guud ka wada shaqaynin oo inaan gacanta iska wada qabsanin oo inaan shicib iyo xukuumad aynaan wada qabin, gacmaha aynaan wada isqabsanin, waxa weeyaan danta guud ma soconayso. Anigu waxaan halkan ka soo jeedinayaa mahad celin aan Ilaahay u mahad celinayo iyo ciddii ka hawlgashay arrinta tan ee noo suura gelisay. Meesha aynu imika taagannahay waa kaydkii barkadda Gacanlibaax. Gacanlibaaxna Hargeysa bay ka mid tahay. Haddaynaan wada jir samaynayno, inaan gacmaha la isqabsano, aynu kala safanana, arrinkan ma suura galeen. halkan siday ahayd iyo sidii loo deganaa iyo siday maanta inoo tahay aynu iskugu wada nimid aynu maanta u dhagax dhigayno oo wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Oo ka mid ah dadkii deganaa dhulkan, islamarkaana ka mid ah dadkii wareejiya iyo shacabka ugu baaqay in laga shaqeeyo horumarka ummadda reer Hargeysana. waxaanu faraynaa dhulka Ilaahay baa leh ilaa lixdankii halkan taariikhdeed iyo historigeedaanu hayna. halkaa imika aynu taaganay lafteeda danguuda oo taangi 10 foosa ayaa ummadda loo dhigay berigii hore. waa dhulka Ilaahay baa leh, wixii horumar ama wanaag ama khayraad ku jiro soo dhaweeya dadkiina oo dhulkaa ku qabsanina. waa dadka dhul cunka una xagga Ilaahay ka baqdo ummadda u daaya nin walba halkaa ay reer la kaxay. dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha kala shaqeeya dhismaha iyo dhigidda beebabka, maayirka caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha gobolka Murudi Jeec. waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa dad danyar ah oo 4 qoys ahaa oo halkan deganaa. runtii dadka danyartaa waxaan si gaar ugu diyaarinay dhul gaara oo ay degaan, waa la raray waana la dejiyey. maanta waxay leeyihiin dhul ay leeyihiin bay degan dadkaasina. ummadda Soomaaliland waxay ku tiirsanaysaa waxa weeye waa dhulkii loo baahdo iyo halkii loo baahday beeb ku maro. cid laga siinayo ma jirto magdhow, beebku meel uu baahday. beebka Hargeysa ma haya cid laga siinayo magdhow oo ku xisaabtami kartaa ma jirto, waayo ummaddu biyaha u baahan tahay cid laga aqbalaya inay hoystaagtana ma jirto. waxaan leeyahay waan u mahadcelinayaa labadii qoys ee halkan lahaa, ciddii deganaydna maanta halkaa kama muuqato eeyada aanu dejinay. laakiin dadkii deganaa laakiin waxay ku qanceen in halkaasi biyihii ay danguud noqoto, biyihii magaalada weliba khaasatan degmada Gacanlibaax oo ah degmooyinka ugu ballaadhan ka mid ah caasimadda inay dadku ka wada cabaan. waxay kaga guureen si waafaqsan nidaamka iyo sharciga dawliga ah, iyagoo xuquuqdooda iyagana la ilaaliyo ay ku qanacsan yihiin. waad arkayseen mawlid siduu hadlay, dhulka marka hore meeshii danguud noqota ee qaranku u baahdo waxaa loo baahan yahay in loo dhugo nuglaado. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay si ay suura gasho kaydkan biyaha ee xaafadda Gacanlibaax in maanta aynu ku wareejino hay-adii noo dhisaysay. gebagabadii maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo fariimo u diray bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. mashruucan biyaha Hargeysa waa mashruuc dhul badan mari doona. marka dadkeenu noo ognahay dhulka waynu ku yaraad adagnahay, laakiin haddaynaan ogolaan wixii horumara ay biyuhu kow ka yihiin, dee magaaladeenu caasimad noqon mayso, magaalo koraysa noqon mayso, waxay noqonaysaa magaalo runtii isku raran weyna. marka arrinka aynu ka hortagno, aynu ka wada shaqeyno, mashruucan dhibaatooyin badan buu sababi doonaa. deerar kaabado sida khadar sheegay ayuu jiri doonaa. marka la soo dhaweeyo wixii dhibow ku keena bulshada ha u dulqaataan. waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ugu horeysa dowladda hoose Hargeysa iyo xafiiska bare saabka gobolkuba. xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa.